Education Platform. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله سبحانه وتعالى أيام هذه السكالة إن مانتا وحان بالله بينا هلكا وحان كبالله بينا عشر كأوه الرئيي مددي أفكا صوماليا فصل كالبات أيام هلكا كبالله بينا مارك إله سبحانه وتعالى نوسو رجليي إن ماركتي هلكا نكو كلنو أيام هذه السكالة. waxaan kaloo mahad maragtay aan u jeedinaynaa walaalaheen in qalam education platform oo iyagana nasiiyay fursad aan qiimaha badan leh ee aan ku kulmayno iyaga oo adeeg qaali ah runtii u sameynaya maragtay waxbarashadii xilligan adag oo duruufaha adagna ay jireen fursadna maragtay u siinaya macallimiinta iyo ardaydi inay wada xiriiraan. marka halkaan waxaan ka bilaabaynaa casharkeena marka koowaad. marka waxaan rajaynayaa maadaama bilowgu ay tahay dardaarankeena inuu noqdo in si weyn maaragtay loogu dadaalo, yacni waa luqadeennii, waa dhaqankeennii, waa hiddaheennii, waa taariikhdeennii, waa sharafteennii, waa wixii annaga aan lahayn oo la rabay inaan ku fahanno. marka waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad maaragtay aad ula socod doontaan shaqooyinka laysaga baahan yahay oo dhan, maaragtay in aan qaban doono waxaa jira waxqabadyo oo loogu talagalay ardada inay ka qayb qaataan oo iyagu ay qabtaan qoraallo fara badan iyo waxyaalo badan oo lasoo diyaarinayo iyo waxaas oo dhan ayaa ku jira. maadaama buuggii koowaad, kitaabkii koowaad oo sanadkii hore aad soo qaadateen uu macluumaad badan oo sida wax loo qoro iyo sida wax loo diyaariyo iyo naxwaha afka soomaaliga iyo adeegsiga mawduucyada iyo uu maaragta aad kusoo barateen kan waxaan rajaynaa markaa inuu idiin sahlanaado. marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. casharkeena koowaad ayaan markaa aan bilaabanaynaa oo ku saabsan xornimada iyo dadka Soomaaliyeed sidii ay xornimada ay ku heleen, yacni dhaqankii dhaqankii iyo xornimadu mar walba way isla socdaan. mar walbaba dhaqanka iyo xornimadu way isla socdaan. dadka dhaqankooda inta uu wanaagsan yahay, inta uu toosan yahay, inta uu taariikhdooda iyo dhaqankooda ay ku dhegan yihiin, intaas ayay xornimaduna maaragtay ay u jirtaa. marka sida aad ka arkaydaan marka sawirkan marka wuxuu matalayaa waxyaalo oo kamid a dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay lahaa jireen xaggii maaragtay lebiska iyo waxyaalaha maaragtay lamidka ah ayaa idiin muuqda. casharka marka aan dhex galno, kolka ardaygu dhameeyo casharka waxa uu awood u yeelan doonaa in uu barto erayada dhaqanka, erayada dhaqanka loo isticmaalo yaa inuu barto ayuu u yeelan doonaa eray dhaqameedyada inuu barto ayuu maaragtay ardaygu wuxuu awoodi doonaa inuu akhriyo qoraallo ku saabsan dhaqanka, inuu ka jawaabo weydiimo la xiriira dhaqanka, inuu qoro qormooyin la xiriira dhaqanka, intaas dhan uu awoodi doonaa. marka casharka nuckaas ayuu xambaarsan yahay. waxqabadka koowaad marka waxaan akhrinayaa murtida soo socota oo aan ka warcelinayaa weydiinta la iwarsaday, yacni weydiinta la iweydiiyey, warsasho iyo weydiin iyo su-aalid iyo maxaa la yidhaahdaa ka warcelin iyo waxaasoo dhan isku wada mid waaye. wardheere marka sheekadu waxa waaye waa sheekadan gaaban oo maaragta hortaada ah. wardheere, warfaa, waasuge, warsame iyo wacays baa waxay cunayeen qare ayay cunayeen, halka qaraha la dhawaa taqaanaa ama xabxabka ayay cunayeen. wardheere waxa uu wuxuu ka hor dhammaystay warfaa. wardheere waxa uu ka hor idlaystay warfaa, laakiin waasuge kama hor idlaysan warsame. waxa uu ka hor idlaystay wacays, laakiin warfaa kama hor idlaysan. waxaa aad sheegtaa marka sida ay u kala hor idlaysteen qaraha oo ay u kala horreeyeen. marka ayaad sheegaysaa weeye. marka way kuu muuqataa sheekada marka aad fiiriso wardheere iyo warsame iyo inay yihiin qolooyinkii markii hore hor idlaystay ayaad u jeedaa oo waad fahmi kartaa. haye, waxqabadka labaad waxaan akhrinayaa warka soo socda dulucdiisa kadibna sheegayaa inta babaay ee ku jirta salad ama dambiil kasta
gabar kasta inta ay gurtay iyo midabkaas cilada ay sidato. Isla kolkaasna waxa aan buuxinayaa shaxda hoos googlan. Marka waa shaqo oo la qabanayo. Kitaabkan waxaan ku arki doonaa jadwallo oo laga shaqeynayo oo hal xiraalayaala oo qaar badan oo ayaga kamidana aad isleedahay casharka xiriir badan lama laha laakiin loogu talagalay maskaxda ardayga in lagu furfuro oo lagu dhaqaajiyo. Marka shaqooyinkaasna kuwan hore oo dhan waan ka shaqeynaynaa laakiin marka aad fahamtaan inaad si fiican uga soo shaqeydaan ayaa la rabaa. Waxaa loogu talagalay inay maskaxda ardayga ay firfircooni iyo xoogaa iyo shaqo xisaab oo kaleeto waaye. Waayahay. Marka waa kana afar gabdhood baa ayeeyadood waxa ay ka tabantaabiyeen, waxa ay ka taageereen miro gurista beerteeda. Beerteeda sida miraha looga guro ayay ayeeyadood ay ka tabantaabiyeen oo ay ka taageereen. Gabadhuhu waxa ay gurayeen babaay. Habluhu waxa ay u shaqeynayeen sida soo socota. Sida soo socota ayay shaqadana ay u qabanayeen oo ay maragtay ay hawsha ay u qabanayeen. Marka waa kana kan waaye marka hore mid kale akhrinayo laakiin jadwalkii oo kan waxaa laga fahmo lagu qorayay uu imaanayaa. Sureer waxa ay qaaday salada cagaaran. Gabadha la yiraahdo Sureer waxa ay qaaday salad maragtay cagaaran ayay soo qaadatay. Gabadha qaaday salada cad maahan tan hablaha ugu weyn. Gabadha qaaday salada cadna maahan tan hablaha ugu weyn. Ay warka si fiican ugu fiirsayaa hodan maaha gabadha hablaha ugu yar. Gabadha ururisay 20 xabo ee babaayga ah Sureer iyo gabadha qaaday salada jaalaha yaa waa 3 hablood oo kala duwan. Sureer waa shanjir. Aye. Gabadha salada cad sidata iyo gabadha babaayga ugu badan ururisay mid waa hodan midna waa gabadha hablaha ugu weyn. Gabadha ururisay 25 xabo ama mir ee babaayga ah maahan tan sidata salada cas. Haye. Marka shaxda ugu horeeyda ee aan buuxinayo waa tan marka hoos ku qoran waa shaxda aan buuxinayno marka oo la rabo inaan maaragtay aan wax ku qorno. Shaxda ugu horeeyda ee aan buuxinayay waa tan hoos ku qoran. Marka maxay tahay meeshan qaanada koowaad waxaa ku qoran ama shaxda qaybteeda ugu horeeydo waxaa ku qoran waad arkaysaa waxaa ku qoran waa magacyadii filka waxa weeye gabar walba da'deedu inta ay tahay salada ay wadato midabka ay leedahay tirada inta xabo oo babaaya oo ay soo ururiday. Marka qaybtan waa qaybta ugu sii muhiimsan. Marka waa buuxinaynaa waa ka shaqeynaynaa hortaada ayay taa laakiin waan ka shaqeynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa Sureer ayaan ka bilaabaynaa qaanada filka ayaan tagaynaa ama da'da. Sureer waxa weeye waa shanjir yaa. Sureer waa gabar shanjir ah. Aye. Salada oo Sureer ay wadatana waa cagaar yaa. Saladeeduna waa cagaar waaye. Waxaa maaragtay ay ururisay tirada ay ururisana waa 24. Ay waxaan u gudubnay oon ka gudubnay markaa idil maaragtay ayaan tagnay dan waxaan tagnay qaanadii oo filka ama da'da ayaan tagnay. Marka da'deeda ama filkeeda waxay ahayd idil waxay ahayd da'deeda ama filkeedu waa yacni waa 4 jir waayahay. Waa 4 jir haye. Salada oo ay wadato oo ay sidato saladaas iyada midabkeeduna waxa waaye waa jaale yaa. Waa midabkaas jaalaha ah waayahay.
جاله مركي اد قريدو وا لبا لايا وليغا ماركتي ها اسك قلدين تيرده او انت اي اوروريدينا وا واشن iyo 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 20 shan iyo 20 habo oo babay ah intaas way waxa tagtaa sirad sirad filkeedu waa todoba ay waa todoba jir ay selada ay wadato oo ay babay ku soo ururineedana waa asan waa asan een inta habo oo ay soo ururideena waa 20 waa 20 haye waxaan ugu dambeeyaa hodon hodon yaani daadeedu ama filkeedu waa xawaye waa lixjir saladeeduna waa salad oo cad ama cadana ya haye انت حبو او اي سو اورسنا ولا باتن ايو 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 سيديت marka sidaas ayay maragtay ya e kaleeyeen way kaas marka qaybta ugu muhiimsaneed waa qaybtaasi waa qaybta ugu muhiimsan oo jadwalka qaybtiisa hore qaybtiisa hore marka aad hesho qaybta dambana inaad ka jawaabto iyadana way fududahay sidaan idin sheegana waxa loogu talagalay maskaxda inuu ardayga uu ku furfuro oo uu maareeyo si fiican oo u raadiyo ayaa loogu talagalay marka marnaha isdheen waxaan xiriir lama laha 10kii ha isdheen waxaa laga yaabaa xiriir oo fog oo adiga aadan aad u dareemin inaan la leedahay marka markasta maskaxdaadu inay shaqeeydo oo ay furfurto mas'aloyinka oo yaraan taas ayaa laga faa'iideya saas ayaa loogu talagalay marka lagama maaragtay caajiso laakiin hadda kuwan anaga maaragtay ka shaqeynayna haye qaybtan kale marka aan fiirino wax kale ayto ayaduna ma ahan sidii oo kale ayto ayaan shaqo u qamaraynaa marka aan wixii aan qoreynay ayaan waxaan u bedelnay calaamado ayaan u bedelnay ee wax kale ayto ma ahan marka waxaan ka bilaabaynaa sidoo kale to waa filki iyo salada iyo tiradi sidoo kale u buuxinayna hadaan inta ay tiray tahay ayaan qoreynay hada nambarkii aan qornay ayaan saxayna sax bis aan saareyna shaqada aan qabanayno intaas way marka sax ayaan saareyna sureer baan marka aan ka bilaawnay sureer shan jir soo hadaan oo ma ahayn marka waa kana sureer fiiri waxa weeye shanjir ayay noo ahayd kaas ayaa marka sax oo inoo noqday iyada ayaan ku sii soconaa salada ay wadeetana waxay ahayd cagaar ayay ahayd soo ma ahayn saladeedii cagaarneedna waa tanaa tirada inta babaay oo isoo ururadana meeqay ahayd 24 ayay waa ka gudubnay waxaan tagnay idil ayaan tagnay idil waxay noo ahayd da'deedu waxay noo ahayd 4 jir ayay maaragtay ay da'deedu ay noo ahayd marka maxaa la yiraahdaa waya waxay noo ahayd 4 jir ayay noo ahayd ay aan ka tarto dhameystirano waxay noo ahayd da'deedu idil 4 jir ayay noo ahayd salada ay wadatana waxay ahayd jaale ayay ahayd sax inta habo oo ay soo ururisana waxa weeye waxay noo ahayd 25 ayay ahayd soo ma ahayn marka fiirinay 25 waa kaasa waxaan tagnay siraad ayaan tagnay siraad marka aan tagnay da'deeda waxay ahayd siraad waxay ahayd todoba jir ayay maaragtay ay ahayd
waxay ahayd toddoba jir saax saladeedana waxay ahayd casaan saax inta xabo oo ay noo soo ururadayna waxay ahayd labaatan. Nacam, maxaa la yidhaahdaa, waxaan tagnay hodan ayaan tagnay hodan, markaa waxay ahayd lix jir ay ahayd yaa waxay ahayd lix jir, haddana saladeeduna maaragta waxay ahayd cadaan ayay ahayd. Waa kana inta ugu badanna iyadaa soo ururiday oo ahayd labaatan iyo sideed aye, waa kasii gudubnay qaybtaas. Hadana qaybta kale oo saddexaad ayaan galnay oo iyadana maaragtay ka bilaabanaydo nambarada maaragtay ka bilaabanaydo. Marka qaybtan iyadana wax dhib lama ahan, waxaan tagnay labaatan ayay nooga bilaabay. Marka qaybtan waa inaad fiiridaayaa maadaama qoraalkii kore uu kor maaragtay uu jiro oo kor uu ku qarsoon yahay sida oo uga shaqaynayo inaad si aada a u fiirda waaye. Marka waa tirinay kow labo saddex afar yaa kow labo saddex afar ayaa sax saarayna, waa meesha toddobadii ay ku cabiran tahay, meesha ay toddobadii ay ku cabiran tahay waaye. Haye, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaad markaas aad kasii gudubto labaatan iyo afarta, labaatan iyo afarta cidda haystana yaa waayo yaa, iyadana waa kow iyo labo. Marka waxay ahayd gabadhaas kale ayay ahayd labaatan iyo afarta. Marka waa kow iyo labo way ahayd. Waxaa soo haray taas marka markii aan kasii gudubno, haddana labaatan iyo shantana waa midda koowaad saax. Waxaa ii sii haray labaatan iyo sideeda waa mid saddexaad, kow labo saddex saax. Waa kasii degnay, haddana waxaa tagnay jaallaha iyo waxaa iska dhaaf cagaar iyo cadaanka haddana ayaa tagnay. Marka intaas ayayba maaragtay ay taasna ay ku dhamaystiran tahay. Marka kow iyo labo iyo midda kaleeto ah kow labo saddex, qolooyinkaasna saas ayaan uga soo saxayday. Jawaabta saxdaana waxa waaye waa inta oo saxdu ay ku qoran tahay inta saxdu ay ku qoran tahay waaye. Marka wuxuu ku dhahay kolka aynu doonayno in aynu ka warcelino weydiinta ah maxaa uu yahay dhaqan casharkiiu marka ah hadda la galaa, kolka aynu doonayno maxaa yeele ciwaanka casharka wuxuu ahaay dhaqanka u maaragtay Soomaaliyeed ayuu ahaay, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaan ku baranaynay. Marka kolka aynu doonayno in aynu ka warcelino weydiinta ah maxaa uu yahay dhaqan, waxa aynu u baahannahay ararasho badan. Ararashadu waxa waaye hordhac badan inaan samayno. Ararta waxaa la dhahaa hordhaca, ujeeddadaadii weyneed inta aadan sheegin waxaad ka hormarinaysaa maxaa la yidhaahdaa hordhac iyo hadallo oo maaragtay ama gogol xeer ayaa la dhahaa. Marka waxaan u baahannahay ararasho badan oo ka horeysa. Ararto faa'iidadeedu waxa waaye waxaa soo socda in si fiican loo fahmo. Yaa, ugu horreyn erayga dhaqan waxa uu ka soo jeedaa erayga dhaq. Erayga dhaqan sooma falanqaynayno, wuxuu ka soo jeedaa erayga ah dhaq. Yacni waa masdarkiisa ama meesha uu asalkii uu ka yimid. Ma fahmino, af carabiga sooma taqaanid masdarka. Ficilkan waxaa la dhahaa masdarkiisa meeshaasuu ka imaaday. Masalan ba ficilka ah kataba wuu qoray. Yah, kataba wuu qoray. Soomaahan asalkeedu wuxuu ahaay kitaaba, yacni qorid ayuu ahaay, wax qorid ayuu asalkii ahaay. Marka sida oo kale ereygan waxa uu ka soo jeedaa lagu dhahay ereyga dhaq
oo macnihiisu yahay shaqo. Macnihiisuna waa shaqo. Tusaale ahaan, waxa ay Soomaalidu tiraahda weelka dhaq, xoolaha dhaq, reerka dhaq, dadkaaga dhaqo, iyo wixii la mid ah. Erayadaas oo macnahoodu yahay weelka ka shaqee, weelka dhaq marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye weelka maaragtay ka shaqee. Haye, weelka ka shaqee, reerka u shaqee, dadkaaga u shaqee. Saas waay marka macnihii, marka waa shaqo. Ereygii oo asal ahaay, shaqo ahaay, wuxuu maaragtay macnihiisa uu noqday in la shaqeeyo. Haye, kolkii ereygii laga qaaday jagadii uu afka Soomaaliga ku lahaa, shaqo ayuu markii hore ahaay. Macnihii shaqadii hore laga bedelay. Ya, kolkii ereygii laga qaaday jagadii uu afka Soomaaliga ku lahaa, waxaa loo sameeyey macno kale oo ah wax soo jireen ah. Markii hore wuxuu ahaay shaqo uu ahaay. Muddu saas uu ku socday, jagadii ayaa laga qaaday. Ma fahmino? Jagadii ayaa laga qaaday. Wuxuu la macnihii mataqaanaa? Maaragtay qof lagu yaqiin in uu yahay dhaqtar. Markaa dadka oo dhan waxay u yaqaaneen dhaqtarka. Markii uu imaaday, dhaqtarkii uu imaaday ayaa la dhahaa. Dadka oo dhan dhaqtar u yaqaaneen. Bees. Sidii uu saas u ahaay oo dhaqtar uu ahaa, muddo ayuu dadkii ka maqnaaday, takhasus kaleeto ayuu soo sameeyey. Takhasus kale oo cusub oo dadkii ku aqoonin ayuu soo sameeyey. Wuxuu imaaday isagoo ah injineer. Markaas haddana maxaa la dhahaa? Injineerka soo lama dhahayo? Injineerka wuu imaaday. Gurigan quruxda badan injineer hebel baa dhisay. Injineerka ayaa maanta na soo siyaartay. Injineerka waa in la ixtiraamaa. Injineer uu noqonaa Soomaan? Ereyga dhaqanka saasoo kaleeto waay. Markii hore wuxuu ahaay shaqo ayuu ahaay. Weelka dhaq, reerkaaga dhaqo, xoolaha dhaq, shaqo ayuu ahaay. Siduu u socday oo ereygii inta xilkaas laga wareejiyey ayaa markii dambe waxaa loo dhiibay shaqo kaleeto oo ah horumar kale luqaddii samayday. Markaasaa waxaa la siiyey jago kaleeto oo ah erey wax soo saar jireen ah. Yacni wax soo jireen ahay oo horay soo socday ayaaba ereygii la siiyey, ama soo yeel ah. Marka waa isku mid waay. Dhaqankii, dhaqan, soo jireen, soo yeel, saddexdaas erey hadda marka isku meel ayay isugu imaadeen. Waa kaasaa. Oo macnaheeduna uu yahay wax lagu soo shaqaysan jiray oo lagu soo dhaqmi jiray. Yacni taariikh hore oo lagu soo shaqaysan jiray. Fiiri gabayga, waa soo jireen, waa dhaqan. Maxaa yeelay waa la soo gabi jiray, waa la soo adeegsan jiray. Sheekooyinka, maahmaahyooyinka, kulli hal xiraalayaasha, waxaas dhan waa lagu soo dhaqmi jiray, waxaa lagu soo maamuli jiray, waa la soo adeegsan jiray. Marka waxaa soo jireenka ah ayay maaragtay ay wada yihiin. Waayahay marka saas waay. Waayahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Marka maanta xisadeennii koowaadna intaas ayaan maaragtay maanta aan ku soo gabagabeynaynaa. Xisada noogu horeeyey kitaabkeena, casharka noogu horeeyey. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynayaa bilow oo aad iyo aad u fiican oo xiiso leh inay idiin noqon doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.